maana adqaniya marka maanta xaq waxa ku duubanaa ee casharkeenii ugu dambeeyay chapterkii nashnaad oo noqosoo kala noqon doona casharka ugu dambeeya buugeenii form 4 ka ee aan soo dhigeynay muddo badan hadaba maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay keenii hore ay doon socdaa waxaan casharka hore ku soo baranay sida loo raadiyo powers of a complex number maanta waxaan barannaa sida loo raadiyo rootiska complex number-ka hadii la weydiiyo square root of complex number cubic root fourth root fifth root like that way marka waxa hore axis marka waxaan leeyahay hadanaysana set oo intana simple muxuu leeyahay any root wa n root tani macnaheedu waa square root tani xagga waa department 2 ilaa square root waxa jira square root soo jeeda ee cubic root waxa soo jeeda cube oo maxaa noqonaya cubic root ku 1 of 3 buu noqonaya hadaan waxa noqonaya wuxuu any root waa 1 divided by n hadii square xagga waa 2 baa noqonaysa meel kasto n 2 baa noqonaysa hadii cubic root tahay meel kasto n 3 baa noqonaysa waxaan qaadanayaa 1 divided by 3 cos theta plus 2 by k over n waxa aga 2 by k waxa dhigi kana 3 c soo dhigi kana waxaan qaadanayaa waxa noqonaya cos theta plus 360 k over n waxa aga 360 ga waa degree kana waraadi waxa waxay noo fiican maadaama kulli toola u qorno standard ka rectangular form waxaan isticmaalnaa 360 instead of 2 by way hadaba xaga maxaa muhiim soo kala keela keela soo muhiim keela isu bedelaysa waxa isla bedelaysa een root kala doonay hadii laga doonayo square root laba root ay maneeyaan laba root ay maneeyaan marka labadood waxa noqonayaan midii waa 0 baan ka qaadanaya midna waa baan qaadanaya keela iyada controlersa hadii laga dhigo cube root waa 3 root root ka hore keela 0 baan qaadanaya root ka labaad keela 1 baan qaadanaya root ka saddexaad keela 2 baan qaadanaya sidaa isu socdaa and so bal hadda example kana ay ka wuxuu yidhi set b c set waxay tahay 2 minus 2 radical 3i raa wuxuu na weydiiyay square root of set waa set square root buu gudoonay hadaba setani xaaga waxa ku base kirisan yahay complex number in a polar form way hadaba complex number kan ku qorin rectangular form aanu bedelno polar form hani sana 2 minus 2 radical 3i hadaba waxay noqonaysaa r x to 2 square plus minus 2 radical 3 square oo laga saaray rootka 2 square waa misa waa 4 minus 2 square waa plus 4 3 gana rootka square isla baxaya 3 sorry 3 times 4 na ilaa waa sidana 4 buu noqonaya kana waxa noqonaya 3 ilaa waxa baxaya rootka iyo square-ka waxa noqonaya 3 times 4 na waa 12 labada isugu waa 16 waxay ka baxayaan 4 bay ka baxayaan si aan dab angle ku helno inoo sawir way xagasteen waa plus 2 waa xagga wide waa minus waa hoos tayo minus 2 radical 3 ay kulmayaan waxda farada kulmayaan waa 2, minus 2 radical 3 mar angle keen waa from the opposite axis ilaa ila sigma koma laga sameeyo marka marka theta waa waxda alpha alpha inta noqonaysa alpha aan dhex marno alpha maxay noqonaysa cos inverse xagasteen maxay noqotay xagasteen 2 bay aan waxay noqotay 4 therefore alpha wuxuu noqonayaa automatically 60 buu noqonayaa de theta maxaa meeli karno theta maxay noqonaysa waxda afraad waxda ma tahay waxa la 360 minus alpha 360 minus 60 maxuu noqonay waa 300 rataayn ugu daahda hadaba muxuu noqonayaa imiga raariyaha nagu bedeli iday nafu hadhow tan shaqada kala dhigla freshman nagu noqonayaa sid hadaw u qor polar form r tii waxay noqotay 4 angle kiina muxuu noqday 300 I sin 300 hadaba imiga tan raadinno square root-keeda mara maxaa noqonaya square root-keedu noqonaya set power half hay tan maxaan saaraya half baan saaraya cos xagal maxaa noqonaya 300 logainio 360 k divided by n times 2 ino square root 2
حقنا سيدو كالي I sign 300 I and now 360 K over 2 رابر كم حاش رأيني إنا 360 قرر إنا 2 باي قرر وعيس كميتكي إنا رالي نو ديگري هذا كاد وير إما كادين حمسة كادين وعيس كوير ويدي مرنا سيرو بانو قادانيا مرنا وان بانو قادانيا مرنا دوني روت كوبل وان بانو قادانيا سيرو بانو قادانيا مرنا دوني روت لبانا وان بانو قادانيا مرنا سيرو مرنا وان حقا دي نو بدي وعي روت كوبل وعي سرد وان حونا قانيا دي حاف عنيك واح is 4 square was 16 wa laba jeer dhuf in go doonaya number laba jeer dhuf sinay 4 de 2 marka waxa ka baxaya 2 waxa ka baxaya 2 waxa ka dhabnaa hey cos k laba ku bedelna 0 ku bedelna marka fiin noqonaya 360 300 plus 360 times 0 divided by 2 plus I sin 300 plus 360 k dio 0 marka mar wax ku bedelna 0 mar wax ku bedelna 1 wais hadoo root code no ready 360 times 0 wa 0 0 plus 300 wa 300 2 qayb wa kasoon 50 wa wale simple wa 360 times 0 wa kala mar wax ku qaanay root code 0 mar dhan ila score do la root bu yaranayaan barna scale sidoo qana barna waan qadanayaa waa waxa waxa 2 baana 360 times 0 is 0 0 plus 300 wa 300 to qayb oo 50 dinaa kama waxna ma saamo sin 150 haye marka set 1 root koowaad waxa noqonaya turin aan ku dhuf cos 150 isla midee cos 2 midee cos 2 dib soo ha radical 3 divided by 2 laakiin 150 oo wax labaado cos ka minus 2 waxa noqonaya minus radical 3 of a 2 I 2 ku dhufnaa 2 I sin 150 isla midee sin 30 oo ah half isagu waa plus oo waxa laba sin ku plus buu hadoo ina fudayd 2 iyo 2 2 iyo 2 haas waxa haray root koowaad uu noqday minus radical 3 plus 1 times ina I first root root kala wadaa simba maxay isbedelay waa sin 2 yahay hayis bedelay hagi kala ma la siiro go ma wax dhigana 2 in odi haga cos 360 1 no haga an theta wa haga wa horo theta theta 300 ba 360 times 1 divided by 2 wax kala isbedelay labada root halka dibayeen kala plus I hay sin 300 plus 360 into 1 over 2 hayadatan soo fudaydi waxa ku soo urrasa 360 times 1 waa 360 360 plus 300 waa 660 laba qaybi waa cos 330 kana waa I sin 330 tuug labada inoo dhuf cos 330 wax nabi dhahay uun ila 360 minus 30 cos 330 cos 330 soo ha radical 3 divided by 2 laakiinse waxda afraad cos ku qaba plus buu ah 2 ku dhufnaana waa 2 I sin 330 wax nabi dhahay uun sin 30 sin 30 half laakiin waxda afraad sin 330 waxda afraad sin minus buu ah then root kila wadna muxuu noqon simple toyeto toyeto wana qodir radical 3 plus minus i times minus 1 or minus i can of you therefore wana qodir root the two root is wana qodir a wana qodir code wana qodir minus 3 plus i main hundred minus radical 3 plus i and kalam wana qodir kalno wana qodir radical 3 minus i marka xagga soo noqonaysa for example kinasi waxa la weydiiyay square root ki para square root baan tan raadini labada root ba yeelatay rootna waa kan rootna waa kan marka maxay ugu muhiimsan
horta u bedel comba laga sna markan bol rigta irdanka u bedel polar oo u bedel den qaaciidi ku bedelo qaaciidi xayid waxa la doonayaa isku root baa hada isku root tahay mt 2 ina waxa meel kasto ina 2 ku bedelina inta kala qaaciidi oo sidee maadaama isku root yahay keeda mar wax loo qaadanaya 0 marna 1 root koobad 0 ku bedelina keeda talaabada waxa wadanay 1 oo bay intaa marka bal example labaadna aynu eeg xagaas ma aynu kaga baxaynaa insha Allah nogodon hayno go dambeya way waxaan eegayna isaga waxa la weydiiyay cubic root cubic root kerba square root la root beer kan waa cube root isu yaranaya saddex root ayu yaranaya way hadaba kan maxaan sameynayaa imi ka meesha wax ka muuqdo miniisteer kaliyaad way tan faaciig wax macnaheedu waxa weyn set balek miniisteer plus 0 i way marka waxa ka maqan de minus a kan wuxuu qoran yahay waa rectangular form marka maxaan ku haysanaa waxaan haysanaa x to kaliyeeda imagine diga ku 0 yahay hadaan ku siina kaan cube root of 3 a hadaan ku siina macnaheedu wax set ba macnaheedu wax tahay 0 plus 3 a oo imi wax 0 ah realki kan waxa 0 ah imagine diga hadaan wax bedelna rectangular form dun rectangular form han bedel same han bedelna polar form mikay tahay rectangular way qaadi han ku shaqeynay root ka ku reedinay baa u qornay polar form hadaba r waxay noqonaysaa maxay noqonaysaa minus 8 hay raahin ki doonina cube root macnaheedu wax waxaan doonayaa set power on of 3 man doonayaa marka where imi kasta maxay lagtay minus 8 plus 0 ah doonayaa cube root baan doonayaa hadaba r tii maxay noqonaysaa minus 8 square y denominator 0 square kan wuxuu ina seenay hadaba wuxuu ka dhaseenay wuxuu ina seenaya plus 64 oo xid ka baxsa 8 maxaa dhiman hadaba angle hadaba maxaa angle ka igu doonay angle kii waa simple iska ilaali laakiin yorta ino soo xagasti waa 8 minus oo wiiyo am saarti xagasteen waa minus 8 minus 8 waa hagaa y di waa 0 mar ha ku noqon angle heeno tii xagaas ina noqonaysa xagaa noqonaysa minus 8 iyo 0 xagaas noqon mar angle heeno noqonaya inta soo noqonaya tii angle kama misa waa boqol iyo sidid iska cadiin marka iska laali hadii ka noqon ka waran hadii sad leeg tahay 4 ha ku noqon angle heeno ega seen waa 4 xaga tii muxuu noqon lahaa waa 3 6 abo 0 labada noqon iyo kooy saw garto way hadaba marka imika tiita waxa lagta hay imsa automatically waa 180 waxa noqon waa quadrant ha anga hadaba waxa noqon waxa loo bedelo mar loo bedelo polar form waxa noqonaya r tan waa 8 cos 180 i sin 180 is in a polar form hadaba maxay doonayaa waxaan doonayaa cube root of 7 baan doonayaa set power 1 of 3 oo macnaheedu tahay 8 power 1 of 3 cos hey angle tan waa 300 plus 360 k over waa cube root waa 3 ha int 3 noqonaysa i hey sin 300 plus 360 k over 3 imi ka hana sakel waa waa misake saddex ke mar waa 0 marna waa 1 marna waa 2 ilaa waa ku cube root hadaba saddexdi root aan raadin saddexdi root aan raadin marka aan doonayo set 1 waxaan noqonayaa k ma bedelay dadka kan aan ka shaqeyno 8 over 3 ku libide 2 number 3 jeer ku soo seeni 8 waxa noqonaya 2 noqonaya 2 power 3 8 bay imi dib u celinaya cube root of 8 waxa weyn waa number 3 jeer naftii isku dhaftay waxa noqonaya 2 noqonaya cos k on 0 ku noqon kara waa 300 into 360 times 0 over 3 hagan kalana i sin 300 plus 360 times 0 over 3 hadoo ino fudayd
0 times 360 waa 360 waa 0 0 times plus 300 waa 300 303 loo qaybin noqonaya waa cos ma haga angle yani soo ha 180 haga 180 sorry haga 180 angle keen 180 waa 180 angle keen mar haga maxamud leh dhamaan haga 180 sorry as 180 weeyaan tii hore soo celinay haga waa 180 haga sara wax noqonaa 180 3 times 360 times 0 waa 0 0 plus 180 180 3 qaybi waa 60 kana wax noqonaya 60 nafta tuu noqon falaba tuu naa ku ko 60 times waa half kana tuu soo dhaafto 2i 60 times waa radical 3 2 root koobaad maxuu noqday waa 1 xagani plus radical 3 root koobaad haddana maxaa doonayaa third to root ki labaad maxaa isbedeli kaaba isbedeli xagani 2 way nootahay cos 180 plus 360 times 1 mikhaid wa 1 bakhori 0 ay soma hagan wa 3 I sin 180 plus 360 times 1 over 3 siwa hadaba adho fudaydi naya 360 times 1 wa 360 360 plus 180 mhuna qonaya 520 somaha wa 360 plus 180 waxaan noqonayaa waa 4 waa 540 waxa 3 loo qaybin noqonayaa 540 waxa 3 loo qaybiyaa waxaan noqonayaa 3 2 4 waxa ugu dhow 8 waxa 180 buu noqonayaa 180 kana maxuu noqonayaa 180 ka soo hadal tuul hooyo ku dhuf maxuu noqoni cos 180 waa minus 1 sin 180 maxuu noqonayaa 0 0 marka root kii labaad maxuu noqonayaa daba root kii labaad maxuu noqonayaa sin baa root kii labaad maxuu noqonayaa minus 2 umma noqon kaliyad waayo kan waxa noqonaya 0 noqonaya root kiis taa ugu dambeeyay haga waa 2 cos maxay isbedelay kaad in 2 ka dhig in this case ugu dambeeyntii waxa noqonaya 1 bo noqonaya 2 noqonaya 180 plus 360 times 2 divided by 3 I sin 180 360 times 2 divided by 3 hadaba tan aynu fudaydino cos 360 times 2 waa 720 720 plus 180 waa 900 903 loo qayb noqonaya oo cos 300 kana waxa noqonaya sin 300 ugu dambeyntii waxa noqonaya hadaba labada toogso dhufo total cos 300 waxa la mid ah cos 60 cos 60 miso ha half ma hawa plus waa wax afraad cos plus buu kana toogso dhufo 2i sin 360 waxa la mid ah sin 60 oo ah radical 3 divided by 2 300 waa wax afraad cos sin ku ma sin ku minus buu 2 iyo 2 2 iyo 2 root ki saddexaadna wuxuu noqday hadaan la socodsoocnay xagani waa 1 baas u hadhay plus y minus minus radical 3 i therefore the three roots maxay noqdeen 3 roots r waxay noqdeen 1 plus radical 3 i kalabaad waxay noqdeen minus 2 kasdaadna waxay noqdeen 1 minus radical 3 i waxaan isla fahanay ayaan rajaynayaa
kuwana sidaasaa looga shaqaynayaa. Marka khayr badan isugu nahay xaggaasu inoogu dhamaaday casharkeennii maantu, xaggaasu inoogu dhamaadayna buugeenii fafaruna xaggaasu inoogu dhamaaday. Marka shaqo fiican isku rajaynaa, yiina isku duceynaa inshaa allah xaggaasaan ku gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.